وحان مقال هذا مغدشك سود ويني وزير الدولة وزارة أريمة هديبد دلك ولا على النهاي أوغندا رنتي سفر كيس ودارنا لوا أريمة دو أدو مهمة إن أي رنتي صوبوك دان دلك أينا لوكل مان وزارة أريمة هديبد يو ريزل وزارة كحيجين كحكومة دا سي ولا شاكيستان صوماليا iyo Uganda adoktihiin in taariikhda xiriirka qadiimiga ah ka sokow inay ay leeyihiin heshiisyo wada shaqeyn oo dhinacyo badan taabanaya inay kala sheekeystaan oo runtii ayna kala hadlaan heshiisyo kala qadka ku soo jira isla marhaantiina la rabo in sida ugu dhaqsiya badan haduu Ilaahay raado la saxiixo sidoo kalena ay dalka aan walaalahanahay Uganda ay maanta runtii furaan adeega consulate service-ka ama adeega qunsuliyadaha guud si markaas runtii ay u fududaato isku socodka labada dal ee walaalaha ah oo runtii mararka qaar kood caqabad ka taagnaan jirtay in laga doono fiisooyinka dalal kale ama culaysa naga haystay بشار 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 شركه اسغارسينتا سومتل او سوكر ديساي اديغا كافيه بلاس كاسو اتكيلي كرتيد نص دولار الا يا كونتن دولار هدبا معامل كشوبا نص دولار او هل هل دبيع شن جي بي او اي لا سوتو تضباتن دقيقه يا كونتن فرين قراله كشوبا هل دولار او هل 3 جي بي او اي لا سوتو بقول يا افرتن دقيقه يا كونتن فرين قراله سيده كلا معامل كشوبا 2 دولار او هل 6 جي بي او اي لا سوتو 2 بقول يا 8 دقيقه يا بقول فرين قراله كشوبا 5 دولار او هل 17 جي بي اي بر او اي لا سوتو 600 دقيقه اي 200 فرين قراله sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiye plus waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo